wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba waa mar kale iyo barnaamijka caweyska Washington. Barnaamijka caweyska caawa ah oo u badnaan doona suugaan ayaa waxaan idinku hayaa ra'iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya Professor Cabdiweli Maxamed Cali oo hadii aad hadalo siyaasadeed oo arar qabaad ku maqli jirteen caawana dhegihiina ku dhibinaya in uu yahay ninka noocana kalaab suraad oo weynayda tahay libaare kaalay intaas iyo ka badan ayaad ka maqli doontaan Professor Cabdiweli wuxuu ii sheegay inuu heesaha aad u jecel yahay waaw aan sportiga sidoo kale uu jecel yahay dabcan siyaasiin badan aan la mid ah oo inta qofka bini aadamka u baahan yahay iyaga laftirkood u baahan ma ahan dad aan dadka kamid ahayn waa dad dadka kamid waxay rabaan raba waxay jecel yihiin jecel qaarkood filimo jecel aan qaarkood sportiga jecel marka aan laga yaabo xataa in iyaga laftirkood ay leeyihiin aan way aragnimo kale ama han noqoto sportigo kale ama han noqoto in yaraantiisu u heesi jiray oo kale siyaasada mar lagu soo boodin aan marka heesaha uu ku sheegay in uu ka helo heesaha isku jira Falastiin waxaa jira kuwa aan qaaciyo kaban degan lagu garaaco qofka waliba siyaasiyiinta markaad fiiriso aan aad ugu fiican hadii kulaana waan siyaasi ahay aan dhageysan lahaa heesaha qaaciga ay kaban lagu garaaco qaar waa kuwa dhexe muusiga aha qaar waa kuwa dambe muusigan aan aadka isugu duba dhacay bam bamta ku haya lagu marka ma ku sheegay dhinaca uu ka galo safanka aan balsheekadii yareedeena dhaxmarta caasho marka hore qaabkii ay su'aashu ku timid iyo jawaabtii ra'iisul wasaarihii hore uu bixiyay aan wada dhageysan waata oo inta xamal joogay ee baba nasan runtii waxa aan ka taa ku sheego aniga yaani schedule-kii uu soo ahaa waxa weeye shanta subaxnimo waa ka afartii barka ilaa shanta subaxnimo faada su'aalaha tukadaa dhowrii waxaan leeyahay kuma laabto salaada subaxa hurdo ka bacda kuma laabto waqtiga yarka hal saac ilaa laba saac waxaan galaa internetka si aan marka emailadeedii waxaas uga jawaabto kabacdina waa quraacdaa todobaa subaxnimo haddaan dad quraacda leeyahayna ayla quraacdaan haddii aan keliya aan quraacanayo waa quraacdaa markaas ayaan shaqa galaa ilaa 11 habeenimo shaqaan ku jiray marka runtan kuu sheegayaaye ma aan helin spare time hal daqiiqo oo firaaqo ah halkaas oo 4 bilood oo aan ahaan wasaaraha marna ma aan helin adafda kuu sheego marka xataa jimaal allaha ka dhigay an waxaan hadda ka sugaanta jecel iyo heesaha iyo maaragtay ciyaaraha ma dhegeysan waayahan heeso raayo xataa ma dhegeysan marka qaarkood tvna xataa intaan daawadahay waa igu yartahay marka firaaqo aan ama dunada ku ciyaaro ama muugi ku daawado ama aan kusoo sharaas gareeyo runtii ma aan helinin hal sana iyo bar waxay ahayd shaqo ah shaqo adag ah dhib ah hurda la-aana nasasho la-aana ayagii ahayd marka hadda wixii ka dambeeya ayaan waxaan umaleynaya aan nasan doonaa waxaad sheegtay inaad suugaanta jeceshahay yaa ka mid a fanaaniinta aad xiisaysayna codkooda dhegaysato fanaaniintu runtii maka dhacaan dhammaantood aan jeclahay laakiin fanaaniinta aan gaarka u jeclahay waxaa ka mid a amine cabdillaahi waxaa ka mid a maandeeq waxaa ka mid a mabool waxaa ka mid a maxamed axmed yani fanaaniin badana waxaa jira aan midba aan xataa qaarkood heesahood hal hees iyo laba heeso ay qaadan aan jeclahay ayaa jira ma garatay marka laakiin kuwaas ayaa maaragtay dadka anugu aan runtii aad aan u dhegaysto heesahooda ka mid ah fursadaan ku siin doonaa haddii aad dalbato hees aad jeceshahay aan kuugu saarno idaacadda hal ama laba hees oo aad ka heshid oo aan kuu saari lahayn haddaan maada hayn hees aan jeclahay inaad ii sheeg kaydkan ka raadin doonaa intay ugu qaadataba anigu maan hees aan jira aan jeclahay hees waxaa jira la yidhaahdo sabaalo oo ay marna wada qaadaan cali diil cali gaab iyo qofta la yidhaahdo baxsan ha marna ay qaadaan axmed axmed gacayta iyo amin cabdillaahi oo garanka soomaa si fiican sabaalo ya sida tahay aad ceeb subax ama sagal arooriyaad waad suurad wacanta ogala soma si fiican aasha sidaa ujeedid ra'iisul wasaaruhu waxoogaa wuxuu ka adkaystay sida loo heli karo heesahaasi inkastoo aan ballantaasi qaaday anoon weliba hubin in kaydka laga heli karo laakiin marka aan kaydka v o a dhex marnay heestii waa naga soo helnay marka bal heestii oo ay ku luuqaynayaan fanaanka axmed gacayte iyo fanaanada amina cabdullaahi aan ra'iisul wasaarihii hore dhegaystayaashii annaguba aan ku wada nasanno
وقيبان سيدي تهي دلان صلوا علينا يا سمبت بزاي الطلانو وضنا هاي سرانو ديرا سيدينا أطلب صاحبا سيدي تهي دلان صلوا علينا يا حد سمير وحكري لا أمراه سيدك الله جاكاري حد سمير وحكري لا أمراه سيدك الله جاكاري هي عاشة وحن في العيا إن كصو سياسي هاد أنا عد كيس لفتر كيس إنها في مغليس إنه ماركت وأكا قف مدة هاس السود دقيستي كم قنابلة ولي بهاس تنام كحسوسية عاشة إن كصو مرك هدي عن مغل عن قرن لها لكن مركي بمسكح لي لفتر كي وكو سود دقيس إن دورك غور وريك إن دورك غور وريك مرك بل هاسين أنا وذا دقيس إنه واو يا دنا صاحشة أي دنا وانك صاح
adoo weelidataa libaane kaalay dooxi rais wasaaraha hore Soomaaliya professor Abdulwali Maxamed Cali kooyay gablada kooyo kamo wasiye kooyay gablada